السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد محمد عمر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا ما شاء الله وواسك تقبله وهاكبله فارح ولا الكيس معه كيكة را بشير بالله متانا حس قرص يحب كيس قرش ودرس كيس كنا ولا ورا ونا قرسيك وساها جاب كت علقت مع الشورية بنا وين شنتها أبغى بوري مال بتوت عالم كت جوته وواسك تقبله وها and قري كان هذا كان بحياة دوي وتاس والله بقولت عبد محمود عمره ماذا حويني وبورد بيا عار عيد النيو بولس استمان تاني قد تقبله يا وكان صحبة كيس ياري حقايا فري فري سي ام سي عبد محمود عمر هلا سيدا مدارات كان هذا وصعدا ما شاء الله هذا وردك سو كعي هذا سو ديارنايا هذا بحيا وحتى يا ماشي مدارات كدعيا انكستون هذا فورك لاقي بلابرس ان شاء الله ان هذا سي ديارنايا سو دو هذا سي شير غري اديا سي شير غري سي قد بيا صفه في اديا وحد عدي مالمهن ودي فري سنه انا فيست اللو فريشتوي هذه وانا درعس لو حرتوي جيج هذه ورسول دواده وسي شير غري سي قد بي هذه كسو دواده تقبلوا بيج كيس ما شاء الله هذه ان معلومه انا حاسك مشغول سرا مواطنك الصوماليه اي ارمده خرتي اي بهدشي اي حبسي وكلا بخدي شلي درات حبسي لا مانت الا سنين كوما جرى لا شيء الا سنين سعوديان ومحكمه كينيا بلير هذه ان ددو حانر كشليته صوماليه قبيالات يا حمام بدش نول بحج علينا ذير كيس أو حكمك هيو لا أمانه لا دوليو لا بربجان ديو مقرس هذيات دتك دا عبد إيه سيد الدقبلة وكلته إيه دتك مقرس هسه ما لمدة قوة تاو حج علي مرة بيني وان جلام بيج علي ورمواد كني أنا الدقبلة ونن إيه قد نبضنا ملا بركو حكمك هاي إن ما أنت لكن كأمس ما يصابته أرمو أو سومالي عن جلين وقوميد السومالي رطير بابيشو أي حرتي آذيات حبسي بقشطي ويدليسا ويقرعيسا هو يديو فيديو كسر طويسا بهدليات بيكجرت آذيات مركز مقفل بوس سومالي ومواطن سومالي وحلق ربع سود وهذا وشيشر قري سيقط بآذيات والبلاد ريات بديسا جي بيجش كلي واحد جيرسي هاي داورنا نيك إن حق بيقول لي هاي وحنا كم ديها مواطنين تسومالي الشعب كسومالي هبين يمالنا نضوض كم ديها بعد وحاوية والله صوبنا بحية إن شاء الله يسسي دياريا dadku dhaway soo baxayaan cadawu hajabo oromadu hajabto intii soo raacana haba baade aadiyad anigu soomaalnimada aad igu weyn qof soomaaliyeed ama qoomiyada soomaalida dib loo geysanay ma arki karo mana arki karo mana inaan dhiga saaro maqlan xataa ma jicil marka insha Allah maanta waxa weeyaan mudaharaad weyn oo weyn oo aad u weyn ayaa dhacayo waxa la isugu soo baxaya banaanka sidar ee waxa la isugu soo baxaya garoonka baage waxa isku imaanay gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed dhanba isku imaanay bartaas aa lagu mudaharaadaya shacabka Soomaaliyeed damiirkooda inuu nool yahay baa la tusay aad iyo aad ee taas waa Cabdi Weyn Cabdi Free abuulka adduyadu waa harka labadiisa galin weeyaan Cabdi Maxamuud Umar wadu jeedar wakaa Xamad Kiisar Free ab Cabdi aad iyo aad adduyadu waa harka labadiisa galin weeyaan qof walba islaama qof walba Soomaali waxa weeyaan waa adduyadu waa harka labadiisa galin weeyaan ogsoonow Cabdi Shali madaxweynuhu ahaa maamul dhan iyo administration dhan haysto ma tan wuxuu xiray madaxda Soomaaliyeed saas ma nu sheegayna war dadka Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeed isjecelaysiiyo soo dhaweeyay si idinka baritaan lagu doodo aad iyo aad aan Cabdi maanta Europe iyo Mareykanka iyo meel walba mudaharaad iyo weyn bas maanta kanaan anagu qabqabineeyba horta weynaan doon wax weyn buu noqon doonaa waa la isu soo banaabaxaya waa la is arkaya waa dhawaaqayna aad iyo aad waxaan nixi doono oromada iyo oromada inta la halmaasho ayaa nixayso aad iyo aad soo dhawaado si shir garay maashalla oromada iyo inta la halmaasho ee magaraysa ee keesatay sida ka yar waxa la yaabana oo ciil igu dishay iyo cadaab igu dishay oo aad iyo aad ugu ciloonaya umadii Soomaaliyeed sida la isugu diray ee dir iyo daarood u noqdeen
ee absama iyo jadwaaqi ogaadeen u kala noqdeen ee la isu caayay ee la isu bahdilayay ee magaraysa la isu baabiinay la isu aflagaadeeyay waxa iga dar inay oromo intay wiilkoodi awood lahaana ay xirto Soomaalidu ay isku dishay isku baabiisana ay ku qanciso madaxweyne ku xigeen ahna ku sisimo wax liiraan way la dhacsan yihiin waa ku qanacsan yihiin waa aamusan yihiin waxay ku leeyihiin ha ka hadlin wallahi been ma waxay ku leeyihiin ha ka hadlin waxba ka sheegin aamus waa qabiilkiina waa reerkiina weeye waa reerkiina weeye reerkiina meesha xukuumad doona majority ka iyo wax macallaana kula surdeen adeer oroma down waxay wadatana down cabdina free ba leena cabdixamuud cumar uu soo baxaya barnaankan keenina waana maxkamadda iyo waxan iyo oromada waxay wadato baabaha baan ka dhiganaadi dhigaysta waxa ayaan daree oo aad iyo aad loola yaabe dad baa waxay ku leeyihiin cabdi waxaa loo xiray xasuuqii uu ogaadeenka u geystay ilan cid kaleba muu dilin arrin sida aan taariikhda ku baaray hadduu wax dilay weeye ama onalif la isu dilayo oo dowlad iyo jabhada is dilayana cabdi hadduu wax dad gaarsiinay reerku ka dhashameed ogaadeenka reerka la yiraahdo reerka ogaadeenka la yiraahda maanta ma haysto oo intay xabsi keensadeen jigjigo uguma xiro oo maanta ayagii macnaha ma xukumayaan fiiri soomaali kaleeto oo dir iyo daarood loo cido kale reero kale leh oo intuu dhib gaarsiiyey qabsaday oo xirto xeer soomaali u maanta ugu xiran yahay ma jirto cabdi waxaa xirtay oromo xiratay oromo xiratay xabsi geysatay waxayna ku dacweynaysaa ee ku eedeynaysaa in uu kaniisad gubay bangi gubay wax noocaasoo kaleete waa isir nacayb soomaalida loola dagaalamay soomaalida la bahdilay qabkeeda la baabiinaya weyaan wallahi nana beenahay wallahi wabilaah waxaa intaa kaaga daran oy dadku fahmi laayihiin oo aad iyo aad u fahmi laayihiin oy waxyaaba macla-aan iyo niic kula hosuurdayaan iyo magaraysaa wax aanan aqligaaga socosiinin war ninka ra-iisul wasaaraha ka oromiyo ee doctor axmed abiyo layiraahdo wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka oromiyo ahaa bal dhegeysta arrintan aad u dhegeysta wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka oromada ee leeda madaxweynaha hadda haystuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa ilaahay baa xaqi u dulaaciyey buuqii iyo dhawaaqii u dulaaciyey ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa oromo ka ahaa yaa wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii dalka baawar buu yeeshay xanaaq iyo ciilka uu u qabay soomaalida u qabay iyo boodharka dagaalka baabili iyo toli guuleed iyo ka jiro iyo salaxaad iyo mooyaale iyo eriyadan ka jiro iyo magaraysaa naceebkii oromada weligeed bay soomaalida u qabtay ee kaan dhuftay xakaan dhufteeda ku haysay iyo wiilkana ay kula duldhacay annaguna cawaan baa nahay oo soomaali maxamed oo iska aqligooda buhaabuur baraa uu iska yahay yaa wiilka nagii la dhacnay maan garab istaagno ilan oromo si walbay u xumeed iyo si walba u ficneed way isgarab istaagtay maan garab istaagno oon dhahno kir iyo kud ma dhahno maana dhihine reer baanti laisu kala jibiyey iyo qabiil laisu kala jibiyey yaa magaraysaa la yidhi waa reehebel waa reehebelkiisa macnaha sandalada ka qaadana reehebel kale ha qaataan wax noocaas laakiin ummaddu intaa ma fahansano war ninkan doctor awiya la yidhaahdo wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dowlad deegaanka oromiyo ahaa soo dhawaada oo sii sheer garay sii gudbiya waa geli doona cabdi waa ka maataa kishaaro hadda isqabaqaabinaya waa sii socdaa issii ballansada ka waa hordhac way sii sheeg maanta waa laisu soo banaan baxaya gabdhaha nagii wiilashanadu qurquruxu badnaa dadka nagi reer minnesota ee garaysaa ee xaq ka soo ballanbaa waxaa ku qaaday inaa state of minnesota maadaama walba tagno oon meel walba garab galno oon meel walbeeto magaraysaa state walbeeto aan istaagno weeyaan aad idhigeyso iyo senator walba iyo qof walba oon dooranayno waana tagna dublo waa america citizen wey codkayga ballan baa waxuu ku qaaday in soomaalida aan ugu heliyo ninka aan dooranayo een cod siinayo waanu soomaalida wax taraa weeyaan iyo dalkayga iyo dalkayga hadda ninka u baahan arxanka u baahan ee tolka u baahan waa cabdi maxamuud cumar weeyaan ballan baa ku qaadnay ilaa dc inaanu dublo taagan oo cabdi ifnaanadiisii sawirkiisa wato orome iga nasan weyso orome ay hakan weyso mustafa bidaar iyo reerkiisana ha iskaga qancaan madaxweyne ku-xigeen ahna ku siisime iyo wax noocaas berri waa lagu xiri adigana berrito adigana waa lagu xiri la soco wallaahi wabilaahi watallahi sida cabdi loo xiray ee loo bahdilay yaa adigana berri intii lagu soo qabto intii lagu soo qabto weliba adiga madaxweyne buuxanmati humanity maxaa ahaa haysoo wacnaad ya raalli ah adoo maasan raalli noq haygu soo celin kaama qabanayo telefon kaama qabanayo kulamana hadlayo haysoo wacnaa adoo maasan aad iyo aad waxaan aad iyo aad uga xumahay oon aad iyo aad uga xumahay inay soomaalida fahmi leedahay inay oromada argoosi ku jirto oo ninka maanta ra-iisul wasaaraha ah ee ra-iisul wasaaraha ka etoobiya inuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii dowlad deegaanka oromiyo
عبدي او ديغانك سوماليدا هيستي يا نيكرو مدحوينه كخيغينها يا مدحوينها لما لما قسم لما مغيش ما كره اوربدا هاد ارول لايف كدرو سو عليكم عليكم كله ور لايف با كدراي دون كول مي هي سو عين حاجه غلط دد كنيا لي بقدر واه ادي خف تلفك كود مني سيده كوغ سعل لا كود مني سكوغ سعل لي ادي ور نغا دا وعتاك هاد كلما هاد لي هاد ماركا كبخو يسو وع دقيقه يرو كو مر هاد لي موقت ادي ما شاء الله ان حقيقي مريسي وحي مريسي عبدي ينك اورمدا مانتا هيستو ام ايتوبيا ستريز وزارا كان هجري مدحوينه كخيغين كورتو ايديانك اورمي وهجرو ارغوس كودرا و ارغوست انتو ارغوست اي بو لاندريي وليبا تو سو دخغلي سومالي او ويل كودي خري او مغالاد ايمااداي او دربااحاي واسيادودي يا غبدهودي واخ ولبت دربااحاي او لاد بربريي يا القبصو الخري او لبهدلي ما انت مركا انيغا سومالي بالا وان كديدينيا حدو عودكايغا واخ تاري كرو حدا مظاهرات كا ما انت قبري واخ تاري اورما ما انت واخ اوغ تاري عبد او تاري فولنتير بان او سمييني ام ليفين ماي هاوس رايت ناو والله انا سنني بي جرينين بغرساي غاري غاس يوجو جرام لا ميشي انا حدا كوسو شوبري غاس والله بين ما فيري غاري موجودة right now وحقاسو قاريه كتر بلا أنا دقائق يو كسو شوري right now قاستيش كتغيه بوكت كيك البح موجودة حدي وحوتريس والله بالله تندور صدق الدور قاس كارا كسو شوري وإمت قاريه بقرد أنا أسخرج قارينا يو بحا يو قاس كو شوري تغيه ميش مقالدان تغيه وصوم مضاهر هذا فري ويل كنقال لين هاي فري عبد محمد عمر بالله هاي ولا سود دينيه إن شاء الله هدي لنا دي سيما كون نقوني واشتون دي سيما دقراني warehouse tramki wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Ethiopia horteedan istaagaya garasa igana san maaya shakhsigan kali waxa weeyaan darti in wiilka soo baxo hadar waxaan maqlayaa inuu sokor qabo waxaan u soo yahay oo garasa ay loo diiday dawooyinki in solutionki wixii isku diray loo diiday in loo diiday inay dadku booqdaan in dhaqtar booqdo loo diiday aadiyad shalayto qurux loo baan tagay maqaaxida qurux loo dadka waxa ugu daraan maqaan baqaday qurux loo wa tagay fanaanada naro wato abdi igu qoratay والله بين ما دتك بزنس كي قبيلة دك لسارة وحنا كلنا عبد وتوك توك دلي أرحال الله بوي عن تاك قذنا العق بسيرة مكت أرحال الله بوي توك توك دلي وي دتك كل لاي وريدك قبيلة دس كداي بريش كنا قتل لاي مايا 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 بحيث فينا رد وضعتا فينا رد وضعنا إن شاء الله دولا يرادو قرح لون ورا حمر بن مغلي بقرت قرح لون ورا حمر حمر كري حمر كعد عد كويا دتك هرو ضد الدعل ويا سياسة دي قبيلة بقلان أنا رب بزنس كره هداس كل سنة قبيلة قرح له مقاحلة سور استاجي والله بالله طلع بينما دربي جاجا يا كوكا بنيا برام بري رون أركان ضدك توصي اسك كي الآلي قرشة طبلو قد يدي سي واحد سكاب حوام حي عبد إلي بدو تاي إن قرشة عبد إلي والله دير لان دير دلي أو سومالي هذا المعاني هدول فيري وفيرس نول بو سوماليات anu ba suufi moogi wallahi billahi talla suufi oo daacad oo Soomaalimada ugu weyntahay moogi facebook marka ay fiiriyay nin walba in adeer ka suuta nin qabiil walba reer walba aniga kaliya bartas ka suutaagay maalinkan walaalkay damcaynaan u heeliyo dhamaatu xirayayna de joine kaaf Soomaali badiyaar ay ku yiraahdaan war ma tuugan baawta war kan maxaa ku xiray wallahi waad iga dhimatay war dhimaatiriye god kara gal adiga diin tareerina inta dadka gashaan isaas عبد والله إنه برنامج إمامه موجي أنا والله وبالله طلع عندنا هرسنين عندنا سنة السنة ماله عندنا سنة الشو أو نصن دون توهر صن دون تماله أرامه يا أنت الله سعته يا أنت الله المالش عدوي وعدو ومضى الصوماليات أو كريستارة أو قارة أو يهود ويان شو يهود لا إسكجد عيان إسكجد عيننا إن شاء الله هدولنا سود هذا في شركة عبد وحنا هنجر ومدحونا ويان بقول مدحونا الصومال السمرت special rare jilb ku kadhashay wallahi leedahay haday Soomaalnimo wax tari weeyso oo Soomaalnimadii been iyo propaganda ay noqoto lagu gaado mar walbeeto inaad duulisid nin kale oo reer kale taa duulisid oo Soomaali baa taa lagu yiraado oo kaaga marka kaad ishin lagu yiraado war Soomaali ma dadku laay waa nooc weey war saa weey war ka weey adiga run u maleeyso qalbi xabxab ka run u maleeyst aad iyo aad iskaga carartid oo inaadeerka iyo dadkaaga walaalka ehelka ka carti waa rafaas mu special waxa Allah leey reerku ka dhashay nacalla waxaatiin ku yaal aqoon darada iyo amal garashay bahdilibada adduunka ku nool haday wiil yar ba dhageysanay oo ku qoslay moqti aad iyo aad waxa soo xusuustay waan laan dheereen jiray moqti facebookan iska laan dheereen jiray soo xusuustay waxa loo sheegay inay arama yihiin aray u soo yaacayaan aray kulay war duqbalow ma aha reerkan ma aha ogaadeed ma aha kan ma aha
نوعاً ما هي كليد وشيقته ووردي ودر وكان ورسقف كان هاي بكل صورة تقبلو هل كان تليفونك بالكربع تاسك الصقرو يلا ديرينيا لكن أدو هداد قبيري تاد فيسبوك سوكش ما أنسى عبد ويلكي لان ديرها ماها بولس كي سنجري إمرتري كي سنجري سوما سوكا ما تارو تقبلو والله فري عبدي عبد حمود عمر الله سوما يا أقل هذا أقل أنا أقوله ساعة كذي قال ساعة أقوله سبه دلوا رباح يا عرم بات عقدنا دارو نعس ولالك كف صدوا ولالك دلوا قبل دو دلوا مكرس وحلب السميات والنعس والجاهلة هتات أقل يشرف ليه والله بالله مدحون الصوماليات أو الحرق جيسك أفريقيا واحد وقاعدين كهن والله نسجر عوان باتين على عوان تاتين كنت هلا كك عفري وبقرر سكوك هلا يوسف ده بدار لهم كاس كله أنا وشالي ريع عبد الله حسوك ترين أنا يوسف فريشنا أنا مقرر زاي أن قلنا ور عوام بتين هذا روح الحر وانك ها ضرر روح الحر قفنرك جارسة واي ما الحر حرة كان هي استمال الحرة هي استمال الحرة بدلنا هي استو ما الحرة ورال نقد حافظة يرتي وريشي والله الله ياي ما الحرة كسمال لنش كجبوت استمال الحرة كقل مدوك استمال الحرة كان هيرس ما الله استمال الحرة إلا سؤالي وهو قبيل ما بلبل سمسته هذه اللي جوبه دلال وجو حرة سبيس العد كله كود دش أذن بس صوت جاتوس مستفع جري غير كيسية وهذا قرر شاية وهذا بدار الله قرر شاية وهذا جاهور وشاية وهذا ورتي هو سرتي أحمر دي أربعة دلا هذا حرة هذا مكسر لوي مدو أول لو بقرر شاية لقبتي ولا الكهنة ذكر لقبتي لا حبس لك ما أنت رأوتو دي كور أروح شيقتي وتري تقبلوا شيقت باتاي أو كعجب بحي واحد سودان إن قبيلة دوا حترين ما فيش شيء أنا ودودي ما تقرح ذا ويستاجيو ويل كيرك إله إلا نرى كده جيش كده وقديرو أذو لو قطه أو لو قط قط صير حوله لو قط قطه أو عوانه وبهد لنا أجه أجه ويل لو بكوهيو عبد محمد عمر حوا ويلكي كده يدبك النيو بولس واحد اللي يرادك بروي عوان جزاري متير جزارين باتين عوانه لقوم ماسن أيوه برينا كاكل على الحري سام بل لقوم ماسن سام بتفكس كسرنا هل مرة وكاش عارن ترق نقطان هل مرة ترق نقطان بالكبة هيب الفري هيب السيدة كبة وضد نقض وهل ملكسه وببادي قات آذية أرق بيالد وهدي تكتي ونول بدت كيسي الكيس نقضي نول برير كيس الله أمان ربو رئيس عق ومصطفى بدار كل الجرادة أنا وراهم كل جي قبيالد وبرد دون تي إن شاء الله إنا برتر إله بك إنا إنا أنا بر إله بك كبرية قبيالد وحنقول لك دونا أجدين قرصة وكرب حي وسبه الدليا والشعرية إنا أنا ونا نور رئي عبد الله أحمد مدوبي أن ماذا كل جون هيستون لوها سا كل جو ولقي كسمعي إيش فني هدا أسود دواتينا هل كحبت كعرفت عبدنا ما أنت ركز ودي سنيو ميت كيس السوق هذا نيو سودي سنيو آدية عوان عوان بسي وحبك جرين وحول ابتين والله حرحرو اير معاني والله حرحرو اياتين عبدي وإيمانا يا بنانكا اذيكي هوي دانا كومن ريبي كرت عراقا بنان كيرينو ميلو البتي يورب اغدو دينو ميلو البا اغسو بنان بحينو ميلو البا توسين نو دد ليه دد انو ليه يانا توسين وصور دما تادر معاني بين بنتي يا بربغان دادي اي اورما ولا لهن وريا سواليد حيسنة انتا ساودو ديني او سوال لهن او سوماليي او سوماليي او سوماليوكين اورما دي ولا لهن نقوي اورما نلطي هل لدلو هل لحر كوا كلا ايغا درم وحا ايغا درن او اهدي ايغا سدر كوا مصطفى بدار لقنشي اي ريريس اي جلب كيس اي جفديس دول مديد بابا نانتبه والله وبالله تلا دول مديد بابا كان سبسن إني ميك هجد واقب كنا سبسن أو والله بالله كجبسن أو نبينهن والله بالله تلات أو بنان كان تيسوش تاجين يرادين ورانا قد كرسي برادين إن الله حرمان رادين نك ما أنت كمر خاطف فري وقدر ديرو قدر ديره سيدقي أها الرئيس ساق أي أسرق سوكري يا كمر خاطف فري إن ذيرك محرن مقرسة سلطان كرئيس ساق حيوري لبطة بكر إن رئيس ساق عبد الله الشقي لبطة بكر هلا حر حيوري واحد رئي عبد الله هلا حر محن معه محن هبيه هبل كلاسي عبدي له وهذا الرئي عبد الله هلا واضح الحروير نعلى وحاتين كتال والله رأي سنحبده إذا كده جينين والله رأي صندوق بلو بقرر ساعة كم إذا سنحرنيه ما تروان مطهراتنا بناكاس أصوب حيا مصطفى بدار وداون أدر معه وحاتاي مذحوين كحجين بعتاي أحنا كوسي شيء بعتاي ومضي سواليات بس كدرت الدنيا داروس كدرت هذا أوروبا هوست كوتاد ومضي الدنيا داروس كدرت
وكامات ري عبد الله ريسا كدختلن صدر مالي مردو بي حبط اي سو قادنيان مردو اي سبورسريان انا انا كوغي رارنتا شو دوش سومانت قبل الدهر ما هو حبك اوشي وديد سومانت ما مرسي وحا لعقته يهبك اد اوشي وديد اي ادربتي لا تراد ري عبد الله ولعقتي شيي حبكينا وكا دقاليه ديغان كره وكا ان قبل الدهر برنامجكده كوداديشد اود مانتا فيديو سو دوبتي سوما وي اي نو ايفريت دوبرو حلبوغي كان دكتور هذا الرئي قبل الدهر هو الدورشان الرئي نقبله يرئي مقرر ساي إن قر قبل كقر حيودن آدي دقيس لعج بي أرمادي صوتة نلقوب بع بين ربو نلقوب كل الجبين ربو للربا إن فيديوين لقدوبه ليير هذا العج تاع يهوبك وح إسكالها عبد محمد عمر ريرك وكذا شيء الرئي عبد الله أيوسي يلا هالرئي دقيس وفيديو ولا صوت دو محكمة سنين اللي جايل ربا وحبنا العجنة هقاضنا وحبنا هو بهاش كل صورنا سجع عر أدر معنا هجيلك الله يسلك تو رأي شقي يسنا سن رأي عبد الله يسنا سن يعني ديان كاس أرامي يسنا كل راح يسنا إلا عبد بنك كي ماذا والله نربى إلا عبد محمود عمر وبنك كي ماذا وعبد محمود عمر وحر نقضه وعبد محمود عمر أرامي صوت ديسو هحر تاسع جيسني متاسن وقنا ود الجري يا حبض حبض والله ود الجري وانا كقبو الجري هذا صوحر تاسع صوكح كان حبسك جيسو أديكو حر أدر معنا هذا الصباح كو حر لكن انت باشر معنا بدار انت هذا وضيالتين هنيجي هذا وكست وصوت العلماء انت يرتي قوت هذا لو باري بصوتنا الرئي عبد الله بقول سنة تكل نحجرتين وتكل دريسين هذه بقول سنة يتكل نحجرتين ودريسين ودعايسين وعذابيسين ودمقرسة وحقيقة در اشترات ميد ما فيسبوك سوق لي موقت والله ما انت وعلى الهلا الا عبدي بدهرات كيس او سعوده عبدي الا برناك لكنه مصطفى بدار اي اورميه انت ودته والله سن اليسن اغن سنين من الصندوق والله لنا نسدون سببتو ان ابريل لو خريان اوغاد ري عبد الله كا اسك دحي ريسا سببتو شليتو مركي او ادغو حكم كايشتي ان يو بولس ديسيس دورك كو جيره ودا اونالف بي اهايين بين بي كو شيغي واتيكو ودا عاين واتيكو ودا معارض كو هايين ما أنت أنا وقع مركي بنتي إثيوبيا بنهاي إثيوبيا باتيني بلا أي يهان يحسك هو عيس ما أنت وقع هذا إثيوبيا نقطة على إثيوبيا وضط أديك أنا وقع قبلها هاجي لكفسريه وقع قبلها هاجي للدليه وقع قبلها هاجي للحريه وقع مذاح ذا حبس جنتي اللي جي لبهدلي ريا عبد الله بيجيل كأي هالدور شل دره تاجو درب من رئيس الله يسوق له حكله دوبلو وقذن ما هو وشجع تورتي ويان عبشا عطش حكله وقذن ما هو waa sheegato wardii weeyaan bukule fiiri kaaga hal doorke ree abdullo lagu ma ogolo wallahiina lagu ogolana maanta ku calool hadlayo ana runta ku sheegayo facebook hadii la waalayahay anaga u waalanay aad idigish abdii waxa uu socdaa soo mudaharaad yar raynaa en muxuu aha hagaabaysa aad yaa kaaga hal doorke lagu ma ogol abd maxmuud umar ba madaxweyne ku aha oo lagu wacay oo lagu baahdilay oo almagareysa lagu baabinayay waa tuug tuug dhal هل قف شون دل هل شخص عبد أو كاس عرها الشيء لا بعيدا هو أيضا كأول ألف في مقرر سايد تقال لما ينيو بولس كنت تقال لما وقت عبد ينتو حبس سوق عطي يا عدين كر عد عدين كر تمله عد عدين كر تمله لكن برب عنده سوق لوج اللي وين ورر رر نعب السوق أوج اللي وين وأنا حقيقة نبته والله وبالله أطلع رنت الشيء وح أرما وط سومالي نعب سومالي ذا كلا جابنا يو إما ده حضر حريو آديم كوا كلو كلا يقو بسكت دهين دهان يالو يج ايوه وذا هي الرع هذا معانا وذاك لتو محمد سوير بايدين تلي والله وبالله طلع محمد سوير بايدين تلي وحمتهين هاي الرع باتهين لانقاب باودتهين وانا تكسو ضوا فيشان محمد سوير هذا معانا وانا عيارت محمد سوير ضاوطان ويان وصف عنه ضاوطان يا ساو هذا الكرو انطق بلو هين يا ساو هذا الكرو انطق بلو هين وذاك لتو مساكين وي واسكر بالاقا دكتا وذا كنت في نبتركين اسكر بالاقا دكتا الوشق يشتا وهذا الرفيان وهذا الطبقات مالن ري عبد الله لجران مالن ري ساقب لجران مال ري عبد الله شاه كشبتان مال ري ساقب شاه كشبتان يكستو هذا ري ساقي قار بدل كسو عرين وعبد الله تلمقي هذا اي حراقين شوب اللي يرادين انه كو جرنا ودولد ان كبيد منهم سببته هو ري عبد الله شاه كشو انج ري عبد الله شاه كشو ار معالي قبيالد إلهي النمبرو قبيالد ووحنوي ساسا إذن كالقات قاضية ساسا إذن ييليا ساسا إذن كتفيا إلا عبد أبنان كي ماذا الوح أقاذين ليين هذا أجرو والله وبالله أوت الله نسجر إلا عبد محمود عمر أبنان كي ماذا أولان ديرها اللان ديرو دالي برنان كي أسو استاغو أولاه اللو دوضو
oo arkay wiilal iyo gabdho u doodayo oo garab taagan ilaa aan ka arko ayar cag dheer wax la yiraahdo oo jirto hab yar tii ma jirto been bad wadaan iyo barbagaanda iguna dirimaysaan dowladda federaalka igana horkeenimaysaan dowladda federaalka ka hor imaan maayo dowladda federaalka aad ii dhageyso waxay ku leeyihin ogaadeen bay dowladdu naceb tahay ogaadeen bay dowladdu ka soo horjeedaa ka hor imaada magaasa dowladda maxaad ku taageeraysaa dowladda maxaad ku taageeraysa to ogaadeen hadduu wax tarayo maanta cabdi soo dila wallahi dowladdani waxa waa ka hor imaan lahaa sababtoo inaysan waxba ka jirin oysan waxba ka jirin baan ogaa aad iyo aad war wallahi xaqiiqda saasiyeen xaqiiqdu waxaa weeye ogaadeenku kale adeer waa albiter weeye shaaha xaafadda maalin bay ka shadan tahay iyo ka shubta caruurkaa nin kale ogaadeene oo hunguri ka gelaya deegaanka arka carwakaas car arag nin cowliyaha leh oo hunguri ka geliya car arag nin maqaabu leh oo hunguri ka geliya car arag okaas nin tolomage cabdalle oo hunguri carwaka arag nin bahgariye oo hunguri ka geliya arag toban sano ree cabdullahi sitay ree isaaq ba xiray ree isaaq ba hadda ku fadhiya mustafa bidaar oo reysa ogaadeen kaleeto shaahaas ayaga loogu shuba bakeeriga ee iska cabaano ee dhaa wallahi wan camleenayaan aga war ogaadeen difaac iskaga jiraan eer waxa waa game siyaasadeen ila ciyaaraya wey aad i dhegeysa waa game siyaasadeed oo nala ciyaaraya wey magaraysa kaca oo damiir yeesha oo maxamed suweerkan cawaanta iska dulqaada oo xukunka ku gorgortaba maxay idinka dhigeen second class citizen second class ogaadeen ayr second class ogaadeen batiin wallahi inaana beenayn second class ogaadeen batiin sax ogaadeen sax maba jiro ogaadeen kama axmedow waa maxamed suweer ree cabdulla weye magaraysaae etoobi wax haysto cabdileyga hadda laga tuuray waa ogaadeen maxamed suweer ree cabdulla weye ka hadayso maxamed suweer reer isaaq weye maxamed suweer ilma dhuunta lagu dhufay baa idin wara albiter utiin aniguna ayagiiba kusii dhex jiraan qaraacayaa maanta ilaa cabdi banaag ka yimaadana hiidka idin ka degi maayo wallaahi oo billaahi oo tallaahi xaqiiqda saas ilaa cabdi maxamuud cumar halyeyga dhalay ee geesiga ahaa ee ogaadeen hadduu jiro uu magac leeyahay ogaadeen ogaadeen hadduu wax yahay uu dad yahay ninkii wax ka dhigi karo ahaa cawaan yahay cawaantu kala jira hadduu ogaadeen wax tari uu wax yahay oo wax keeni wallaahi oo billaahi oo tallaahi cabdi maxamuud cumar baa ka dhigay cabdi maxamuud cumar baa ceel kuu dhisay cabdi maxamuud cumar baa biyo kuu soo saaray cabdi maxamuud cumar baa beeraley xoolo dhaqata beeraley ku baray adoo gaajaysan oo qamadiga axmaarada iyo yahaandhiga iyo waxaa ka sugo iyo cabdi xoolo dhaqata beeraley ku baray xoolo dhaqata beeraley intuu ku baray oo ciidan kuu sameeyey adoo hargeysa lagaa soo gato adoo boosaasi iyo bari lagaa soo gato adoo galmudug iyo gaalkacyo lagaa soo gato adoo kismaayo meelba lagaa soo dhiibo oo shilin joogo magaca aad ka sheegatay shilin joogo oo lagu gadanayo oo lacag lagaa siisto ninka intuu soo kacay asoo yar dirgax dhaanto magaraysaayla boodboodo la ciyaaro magaraysaay inaad dad tahay dadkii baray dadkii ku jecleysay yaad abaalkiisii waxaad ka dhigtay inaad xabsi u tahaawdo soo xanuunsanoo sukor qabo oo intaa cimrigiisi iyo noloshiisii public worker ku ah dacaayad xunoo reer kale ku dhegan intee dacaayad suuqu gel dad buu dilay dad bule nolosheeda cid caddayn karta male cabdi wax dilay beeraalayaal baa tiin barbagaanda suuqa loo geliyey ee loo geliyey weeyaan wallaahi wabilahi tala qof uu dhibaateeyey nolosheedii maarka hunguri raadis ku lacag raadi bikoose ogaadeenka mar walba kaarka victimka ciyaartaan laakiin qof runta idii sheego noloshiini maarka maryan cabdi waxa ku leeday yuanaad ogaadeen war cag dheer tan la gumaystee madaxdooda la xirxiraya cag dheer tan la gumaystee madaxdooda la xirxiraya baadil maryanay adee wax kula yihiin qaado oo la taqabyaalada ogaadeenka waa kaasaa uga sheekeynaya wey ehelyeygiisa la xiraya wey ehelyeygiisa la bahdilaya wey aad yaa dhiiga ogaadeen kuguma jiro waa iska miray maraykan baan ahay kana do you want me to show you my id baasboorkayga id ma ku tusaa isaga islaantaa yartee gaajaysan baan tusayaa waxaa tusayaa qofkaan ahay baan tusayaa i am american fariisa wariah hey baasboorkiga ku tusaya fiir waa kaa qarsanaya inta kalete maxaad ka aragtaa bartaa united state of america ogaadeen bay ku leeda naarad axmaarada iska dhici gabdhahaaga kufsanaysa ee baabiisay ee gabdhahaaga dilaysa ee madaxdaada xirayso ceeb looma dhintay or iska dhaadhici iska dhici anaa kuu doodayo maanta kuu mudaaharaadaya qabyaalad intay ku dishay baad kala saaraysaa ray saaqiyo iyo maxamed suweer baad u kala fadhidaan oo isu baabiinaysa kaasay ku leedahay ogaadeen ogaadeen wakaas kii ogaadeen ogaadeen ka dhiga wakaa nacasiyay kii ogaadeen ogaadeen ka dhiga wakaa wallahi wabilah tallah ciil baa haya maanta kii ogaadeen ogaadeen ka dhiga wakaa cabdi maxamuud cumar buu ahaa jeel buu ku jiraa maanta maanta hooyadii baa cunto u geynaysa maanta
ما أنت وبه دلي أرام ير يا قراعة يا ما أنت هدو أجدين وحتري أجدين وحوين كليها أجدين أخل ليها أجدين هل دور ليها والله وبالله طلها إن عبد ما أنت أصلا حبس كجرين والدفاع إلى هذين أنت الدفاع ذان أضر ما كرد عسان أض سكوك جيدا متان واسي واس لقلين واس واس يا سلطان سلطان واحد ترى ذان أنت هريرها كم مران يا كدفاع إلى ذي إلى ذان no way ويل أجدين الله ندير الله ندير طري عبد محمد عمر لي رهذو وأنت النسوق ودي والله هذا أرمو يقادن كريم بدي إلى ذان يا جري اسلو غاديك راي ساقي وترتيب قبطي اقو حكو كرادين اوديو قبط قبط والوديو ميد كلو بيدار له او بهدلن او غريسا ايادي يلا كيري مش وغاسو مدحوينا راهيو اني مدحوينا راهيو فري واتينو واحد دانتان قر على ريدك يوسو كغارين هيدك يوسو راي عبد الله نغوب جوغو راي عبد الله قر حي جوغو ايادي دغيست ايميل ول بيت دغنادي دغيست ادر مانتا ادويو هداد وخ اسكو تري ويسان oda duuyo isku garab istaagay weeshaan wa duuyada maanta la taagay hadaad maanta is garab istaagay weeshaan oo halyeegiina dhacso weeshaan oo halyeegiina garab istaagay weeshaan ciil baad u dhimanaysan maanta naagta Ray Abdulli ninka Ray Abdulli aan ciil dareemayn markuu Cabdi Maxamuud Cumaro la leeyahay free Abdulli aan ciil dareemayn teewey marka aad aragtid gabar budlaaro ku dhahayso halyeegi ba wiilkii magarnaa Cabdi Wali gaasaha yaa u dhawaan kara wariya wilki qorraysay bahalki ahay taabta leysi loo difaaci waaragtan majorteer oo isku duul musabbih ninka isaaqi habar awl waaragtan maba laga hadli karaba waaba nabigoodi weey way difaaciyan cid xiris male maxaa adiga suuxirta taas waa aniga aan hiid ku garshiray hadaad midoob lahayd ood magaraysay mid noqon lahayd oo wiilkaaga la xiri lahayn oo gabadhaada la kufsan lahayn ood geysiyaal ahaan leedeen oo isku duwatiin wallahi aan anigu waxbayda ka sheegan لكن دتك هذا لميتين أنا ما أقول بابك هذا لريق دتك عن كهلا أي لميتين أي دبلو وجدين ما وجدين الحرحرة يعني كم حاكم فلا وجدين الساقي الحرحرة أنا كم حاكم فلا لكن وين إسفهمان قابك إسوع الحريان قابك إسوع الدليان قابك إسوع بابنا وأجين رير عبد الله ما أنت هيد كوا إذا كنت جفتا بهاش ما أنت واد كرامة بيشن حكم كيني يسندن الدين واد عشان ويشن واد هي شان ويشن رئيس أقوى ما أنت اللوريجي وكا قبليه إنك فصريه وكا قبليه إنك دليه وكا حبسه إذا ولا تحاوي كع أو ما أنت مذوب وشكد القادة رئيسه والله بين ما سيدا إسكاكين دول قادين أو إسكاكين دول قادين عبد الدعاية دو قوفي ديين إسكاك دول قادة إذن كان ماانتا كع مصطفى بدار إيا رايشاق إيا وحي وطاني أو رمضي وطان إسكاك دول قادة ماانتا وانا حقيق ذا نبتة والله وبالله أطلع حقيق ذا نبتة شاشو إسكاك دول قادة إسكاك دعية قاب كستود إسكاك دعين كرتان رير عبد الله ماانتا واح إستر ما أنت وح استر أو ما أنت السوء مو أو ما أنت إثبت بادي أنت كاهر تي شرفت هذا إثبت بادي ما أنت السوء مو أو حاتر هذا ورح جاي وحكي خلطين ما أنا قال الله إسوك هدرا ما حمر والبعيدا اللي يقدر يقتل رأي عبد الله عيدا باتمر والبيتوب لقوه ركع صدات هاي ما حمر والباب عيدا اللي يقدر يقتل سويت دي وهذاك لا يجوا وعوام بما قرر يسوى الرفريوي والرفري أيوه نقول دير مرة بان ما له رأي عبد الله كشوبتان ما له رأي ساقي كشوبتان رأي ساقي رأي عبد الله دول فنيا ساو دول فنيا ويداونا ما تيا قات رأي ساق آه نقصب والله قصبه أو ما تيا قات رأي عبد الله نقصب والله واس ما تاي أنا واس بيجيرين ما لك استدرت إيش بقى ويل رأي عبد الله ما لك ويل رأي ساقي استنا واس بيجير ورو قاعدين كلام مسك عيدي كلام مش يقولك ليبان يقولك فدير يدك وعليا رأي أفجاب يعوليها ويان رأي أفجاب يعوليهم بساء أبوه وصدق جر تونك منين الشيء كاسويان عوليهم حتى مير كاقاده ما حد أغلق كاقاده ما حد كي أنا أقول بهدلنتها سوالي يا أقول بهدلنتها ما حد أقول بهدلنتها إن ليدي ساي يا دولة سوالي قلبت اللي قاعدين كل الشيء هو محمد سوير كل جوز شيء جابه والله ما قول بدك النقب يا مقرر ساي يا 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 قرر حي ولا دقو وبهجر لدكتو يا مقرر ساي إني رد نجح بوره يا محمد شيرك والله إذن سرعشان كون بمجاريان مقرر ساي وهذا عليها رو أنت عص أو مليون جارايس لو مليون على كب بطنين محي محمد شيره ير أو سو بهدلنا سحري ما تكلوا ريكت أنت تكلوا ريكت ما تحكوا كلوا ريكت أرهيت كواحد إذن جارسيا ده ولي أركن والله يا بالله وحيد كإذن جارسيا oo runta idii sheego oo isku keen ilaan hadaba isku dhigantiin si fiican intaad isku waarataan isku dhawaa Ray Abdulla xaguu dagay Ray Abdulla qorxiyo
هبر قدر لد دقن تاي أو به قدر لد دقيهين أو حلد دقن أو كلت ما دبان بلد دقن أو ضد بدر أو سبلد بلد مقال هذا قرحي إيش مقال يرو فير فير أنت محل لا جاي ماشر ماشر رايح رسيق دقن إيش لا دافن إيه مرسن هبر يونس لقد عاي يه ري عبد الله دقيهين ديرو هافا نول بدر حتى ما يستان نقوم يا نقوم بقرر ساي وبالله ترين كرال اللي قبل كنا نقوم بدقيهين كلي بقرر يدقين كلي هذا ليش محمد زير كرئيس كان الحكي دقين دقين دقحبور كلي قول كجرر نن حكي دقين دقحبور قرص قول كدحبور بلي جرب على قبل دلاد جرب بحير دقحبور كلي كدقين أفرت دقمه كلي ياله أو عار ياله إساق بيسكلي حاجة كلي ياله إذا قال إسكلي حاجة كلي ياله قرص هبري ونسب نع كدق وروح عن وهذين كل الشجع ومقابل إيه وقرص ساي عليهم وي ayaguna waa wada dhohayn wa irbadaal lagu duray ana garayn garas irbadaal lagu duray aadan garanaynin oo wada dhohayo mari abdullah qabsad ha ugu shubalal ugu shuba warbarka tolaba gahan baad dhaaman nimankan abdullah goday dagan maanta ee ka hor yimid mustafa bidar ka hor yimid yaaba dhaamaba oo maanta waxba yara diideen maanta damir bay leeyihiin oo waxba yara diideen waxa yiraahdeen anagu maba ku jirnaba magaraysaaye كوا جرني دهن محمد سوير كان إسر حريو إسباب بيه كوا جرني كله كوا جرنو وحن أنا هو بكج وأنا بكلين دخبله وستوب لغة آخر معنا إلا عبدي وبناك هي بعد عبدي وقدره ودي بسكون نقطة وقدره ودي بسكون نقطة عبد محمد عمر إلا وبناك هي ماذو والله وبالله طلع وبناك الله كيره وهو يديس حق درادة لغا قلي اي فيديو لغا صدو لصد لغا إلا إلنت عن كترو ولا إيا بللي إنوسن أغادين جرين مانا جرين دونو قبيل الصوماليات الضبيتة يا قبيالات اللي إقوه ريريو الشكل اللي إقوه قليو أنو عالن كيك جعل أو وضن كيك جعل وعالن كيك بلوك قربو يا دينو سرنا عمحي الليذين وريا ما ذو أغادين يا مقرر ساي الدولة دي فدرال كتاقيريسا وار ما ذو أغادين يا الدولة دي فدرال كتاقيريسا أغادين سوكان حدا كشاكين يا عبد إقا حريما أغادين وينو عبد السودة يا aadiyan abdu wala sooda yadarmaan maanta wax reerka ay ku jiifto ee bahdilan ee wadeen ku sii bahdilan waxa way waa raac abdullawi waa ciidanka ciidanka maxamed suur weeyadii maxamed xuyir dublo stop aadiyan hiidka wada gaaray mugt stop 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 aan abd barnaanka yimaa way ka diinay wallahi billahi taala maxay ilo shurdeen ogaan matin ogaan baata ogaan matin wardeemata wardeynimadaasna aad macaanayd ku qaraacaya idin ku karbaashaya runtaydi ku sheegaya xaqiiqdeedi ku sheegaya ka waram يا حقيقة أنت إذا كل شيء رضي إذا كل شيء يعني أياد إذا لش شيء سريع والله يبلي لنا بينهن عبدي is gonna be free إن شاء الله ما تمظهرات كاسة أسعلا حتى أسعلا تجيء وبوق النا ونواق النا وكيف قال يا قرص ورا نورا تجا عبدي بناك عبدي وبناك يمادون برا فيفا سومال وين هذا المعنى قال مرد اودت دم بيسلان دباي سو بعد هاي تراادو دولتو غادين بنابته دولتو فدرال كو غادين بنابته وغادين بعد وغادين مت ور دولتو فدرال كار سومالوين با وخ كو اني سومالوين ايا وخ كو اه يا علنك بلوغ ايا وخ كو نقري حداي قبياله تكتنا ما تريد بهدشي حداي قبياله تكتو حداي قبياله تكتنا ما انت لو ري عبد الله دوك كو بهدلو والله بين ما دي قبياله تكتو او قبياله دي قبيله وخ قرر لغا شيكينايو أني أقول رأي عبد الله يا ما أنت تذكر بهدلاً ومدح وينه يجي للحري وشرفت لقى قاضي وحبس وكجرة وأنا وحبي وقبنكر والله هدي قبيالة وحتره يسوي هدي وح قبيالة وحتره يسوي وقبيالة وح إيه كيني يا وقبيالة وح إيه كيني وقبيالة وحتره يسوي وقبيالة ما أنت مقرر ساي وح ينقل إيه كيني ما أنت أنا رأي عبد الله كوب بهدلاً أقعدين كوب بهدلاً وكوب نحب بهدلنا aad baan ugu dhex bahdilahay hiidka gaarayo waan xanaaqaya waan xanuunsanaya garasa meesh nin walba uu inaadeerki u wato fiir meesh nin walba uu inaadeerkiis u wato garasa qolooyinka reysa qofka maanta wada mustafa waxba kama sheegi kartaa mustafa waa onalif mustafa onalif kale calanka onalif dadka calanka onalif ee reysa ka dhigan new police baa loo xiray sawirka fiiri new police onalif baa heshiye ee shalay new police gaala gaala dhasho leela jahadiyeen maanta calanka onalif baa loo xiray reysa qodinta aqal si inteen na gaadeer iyo wada magaraysaa muhaafadkoodi mucaaradkoodi iyo waxay wada noqdeen magaraysaa mustafa aqdar bay wada ag fadhay kulay waa wiilkan waa aqoonyahan madaxii ba qarxay magaraysaa suux u baray يوم ماذا حقره؟ الرحمة ليش عبدي ويلش وحبرو سوكع؟ رير بدلارو رير بدلارو رير بدلارو الإمام محمد هذه لجست الإمام محمود كهذه لجست
والله أرضيده وصوص صاره وجو بدنيه سومالي جي جيده وكسو صاره مجرتين بيهاين عبد محمد عمر مركو أوجادين كان وح بري لقطته ولش وجو بدنا وح وبري جامع عذها جيجي دقيني يتوبي دقيني إسكولر ككهري والله ريبودلان بيهاين والله أو بالله أو طلله قبر والبي ويل والبا وريبودلان نارنتها شو أوجيا ما أنت ويل كي وحى إذا تري يا قبيل أهل لو برصده در معنا وحال يري وري عبد الله هلا برصده dulka hala dhigo xabsi bi geeyeen aad iyo aad idinka tolwe idinka arxanwe idinku aruurtiini baray aad iyo aad aruurtiini wax baray waanad u doodaa way u istagtaan wallahi billahi rabbul wadaqti ummi ee khabaab waxay tir ogaadeen ma tihid ar wax aan shaqo shaqeeyaa duu qiimo leeyahay abdi wii badbaadin la subax abd maxamed umar ayuu badbaadin laha wallahi billahi abd maxamed umar ayuu badbaadin laha laakiin isoo duub tolkayga waxa saa ugu hadlaayo horta waa xaqiiqdu weeyaan xaqiiqda isuma sheegtaan xaqiiqdu isuma sheegtaan waxa hadda aan sheego dhan cid walba way ogtaa laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa waxa weeyaan in aan taa midowdaan war wiilashiina iyo madaxdiina sharaf u yeelo war gabdhihiina cizeey war tolka hadduu tol yahay tolka yuusan maalinna nin la jirin maalinna nin la jirin tolku waa inuu isku duubnaadaa waa inuu go'aan leeyahay waa inaan noqon cabdi baan na dilay iyo mustafa na dilay yeesan noqonin yeesan noqon tolku waa inuu intuu meel fariistaa ka madaxda u noqonayo iyo ka hogaaminaya ka liid gareeraya waa inay la yimaadaan oo odayaal iyo tolkaa intuu ku tashaday la yidhaahda maanta wiilkaa anaga u dhibnay annagana la xisaabtamayna waa in la yidhaahda laakiin maalin walba in laysgaado laysbaabiyo baabaha layska dhigo oo magaraysaaye qudum qardadaadum layska dhigo oo magaraysaaye baabaha layska dhigo macno badan ma keenayso maata waxaan saa ugu hadlayo wiilkii ogaadeen ogaadeen ka dhigay cabdi maxamed cumar ahaaba xabadkiisa mudaharaad oo socon kara oo soo qeyl rabo leh cabdi firi oromaha laga soo daay idinkana waxay loo suurdeshaan ogaadeen matiidi ogaadeen baa taa wuu yahay iyo maaha iyo kan weeyaan iyo maaha wax noocaas aloose ogaadeen oo midow caruurta kuu sheego waxaan kala dhan wax ay keenayso male tuqbilo baa nagu tufay tuqbilo baa hiidka na gaarsiyey waxba ma tarayso soomaali ka mid noqo soomaali la jaanqaad qaabkay soomaali ciyaarta u waddo la qaad anigu igadaa maalinla cabdi aad xiraysid maalinla hebel baabiiraysid maalinba reer lagu boodayo magaraysaae macno badan ma keenayso waxaa loo baahan yahay inaa maanta haddii mustafa cagdar la taageeray waa inu ogaadeen meel fariistaa waanu tuntuun meel fariistaa geed isugu tagaa la yidhaahdaa wartoolkiiyo dhan kaalaya halkaa geel la qalo cunto la qalo oo magaraysaa sida qabiilada kale ceebmahe way isu yimaadaane intay isu yimaadaane buuraha korkooda fulaan iyo geel qashaan ogaadeenoo geel qalanayo intuu meel fariistay odayaashiis isu tagay wallaahi nolosheeda intaan cimrigan jiro inaan arkin wallaahi bilaanan barahayn cimrigan aan jiro weligay ma arkin ogaadeen baa gogol dhigtayo isu yimido geel qashayo laysugu tagayo ku waalan iyo ku fiyow iyo aqoonyahan iyo siyaasi oday laysugu tagay oo hala duceysta la yidhi noloshaadii soomaaliya miyaad maqashay intay ogaadeen u jira maya isaaqoo dhan habar yoonis habar aabaal habar jeclo intay buuraha korkooda tagaan iyay ari iyo laxa qashaan ooy duceystaan ooy isweydiiyaan ooy dhahaa war maxaa dhacay war yaa ina xukumo war siyaasadda xaggee inoo jirta war siyaasadda xaggee u socota war maxaan samaynaa keebaan dhiibanaa kee maxaan samaynaa waa la kala tala qaataa ayaa runtii kii u sheegana way jiraci bay cuncunayaan way wadagariirya hiidka wada gaaraya ma garato kii runta sida anoo kaleeto ka soo baxo ee runta u sheegana sida jiraci bay cuncunayaan kule muxuu u hadlayaa qari ma yaalo ma garato wax la qariyo meeshan ma yaalla adeer macane waa in runta la sheegaa ogaadeen ballaaranow uu ilaahay iga dhaliyey ninaana ogaadeen ahayn baa ciil dareemaan maqli jiray hadda kormo ninaana ogaadeen ahayn yaa ciil dareemaan maqli jiray mogti maasha allah anigu runtaa sheegaa social media activistaanahay qabiilistana miihi maalinba meeshay diiradda iga tusto yaa saaraa maanta waan ciilannahay wiilka nagi wakaas aan firi leh salaasaa magaraysaa laandheer ahaa isaga madaxweynaha maantana anaa u duudayo taas horta ciilkii xanuunkii keentay ree cabdille iyo ree isaaqna waa walaalo wadawada dhasho weeye ilmaada rayaalo iska daaya naceebka istusa walaaltinimo istusa inaad isjeceshihiin istusa inaad isu soo dhowaataan istusa inaad magaraysaa wax wada qabsan kartaan taa aan ku dhawaaqayna sameeya bal dhalinyar iyo aqoon-yahaana arrintaa ku dhawaaqa hala arko ogaadeenow odayaashaada iyo culummadaada meel isku ballansada oo annaga qaaraanka naga aruuriya naga daaya jabhad jabhadda naga daaya magaraysaae maamulka inaga daaya suu qabiilkan qabiil jiro oon dib danba loo gadanin qabiil jiro oon dib danba loo xiran si uusan un si uu u noqdo ogaadeenow qaaraan iska aruura anaa iska bilaabayo
aroo duqbulo iska bilaabayo wallahi bilo tala been maaha lacag baan iska ana iska bilaabayo aruuriyo lacag intii la iska aruuriyo ogaadeen iyo absabo weliba absabo kale maaha ogaadeen ilmo cabdiraxmaan keliya iska daajid waaqjid waaqiyo kuwa magaraysaaye ormada kuu soo raaco dhan iska daa waxaad u baahan tahay ogaadeen keliya ilmo cabdiraxmaan keliya inaad intaad lacag iyo qaaraan iska aruurisaan bal meel fariista walaalaanahay iyo dad badsigan intaad iska daysaan ogaadeen keligii gogol ha dhigto isu yimaado oo geel ha qasho oo miiryaha iyo idaacadaha macal c n n bay maanayso macal caalamku dhan bay maanayo macal b b c cid walbay maanayso ceeb baad u aragtaa waxaasi ceeb baad u aragtaa waxaasi laakiin anaa runta kuu sheegay inta aad sidan ku jirtid ee maalina cabdi la xirayo ee maalinla mustafa bidaar la keenayo ee maalinla duqbulood su soo fariisto runta uu sheegayo ee maalinla magaraysaaye laysku dhegayo ee maalinla reerreel laysu dilayo ee maalinla magaraysaaye laysbaabiraya aar macaana horumar ma gaaraysaan cagdheer baad ahaanaysaan la gadgataad noqonaysaan silac baad ku noolaanaysaan walaalkaabaa laguu soo adeegsanaya taa ugu daran ogaadeenkii lasoo adeegsado waxaa u garanaya meel dhawito mid yaroo ilmaadeer dhahayo ree cumare yaan biijkayga ku daray moogta facebook ma aqaanio markay irbadaha lagu duraan garay waa ogaadeenka moogta iyo caranimada ku jirta markaan biijkayga ku daray iyo waxyaaba badan buu soo sheergareeyay moogta markaasaan ku yiri walaal kada waxyaabaha macalaanta soo gelays kada adiga life kasoo gal ba ku yiri biijka qoraalkana adiga kariyad garee baan ku yiri ka dhaaf waxbaha soo sheergareen ba ku yiri intii baan isku yara fahmi weynay markaasoo wuu xanaaqay marka ayo dhima laha ku yiri marka maasha allah waa personal beach ba ku yiri markaan bedelaan kugu soo dirda waa baxay nin kale u tagay waa ogaadeen marka laga ogaadeen kale xataa maa wallaahi been maa waa nin aan isku reebnahayo aada kheyr xataa marka laga tara reer cumar islah yaa ii soo fariisa wuxuu ku leeyahay war duqbilo waa ma dhibaan ku kala usoo galay doqornimada ka jirtaan la yaabana kiliibka daan baalka waad iishilaa yaa mid yar asna diroho la yidhaahdo xarafa maa la dhahaa ma aqaane oo asna nin aada u kaftame yaa usoo galay waa nin rakarmeed weye ninkiio aniga caayayo oo le war duqbilow ogaadeen maaha ama saan maaha ku hayo yaa yarka usoo galay dareed yarka kishina usoo galay yarka marka usoo galay buu wuxuu yidhi haye war duqbilow ma taqaana haabaa layii haa buu yidhi duqbilow waay kaasuu yidhi war duqbilow waa la yaqaanaay waa nin werday ah oo werday cali ah cali madaxweyneah madaxweyne dareed ah yidhi waa nin diro in adeerkii ku yidhi wallaahi waa runtkii ogaadeenka intuu burro wallaahi waa runta macnaha inuu anigu hiidkii gaarsiinayno duqbilow laakiin bictarka baxaya ee la daawanayo ee la arkayo nacasnimada sawirka halkaasuu ka sawirmaya qof walba uu dareemaya mogta markaasuu intuu kii yaraa ogaadeenku farxo le wallaahi billaah tallah hebelow geesi baa tahay wallaahi waa runta aad iyo aad baa runta u tahay aad iyo aad baa run u sheegaysa kasi ukaad ukaada lyii duqbilow keligii maxaad ugu dhegantay markaasuu yidhi haa maxaa dhah cabdirasaaq catoosh ma taqaanaa baa lagu yidhi cabdirasaaq catoosh miyaa taqaanaa markaasuu yidhi haa ka bi bi sid kaal ma garanaysaa qabiilkiisa haa waa nin adeerka ma ahaa lagu yidhi daba dhegeysa marka cabdirasaaq catooshna waa ninay duqbilow ilmaadeer yihiino warday cali baa lagu yidhi aad dhegeysa anigi waa daawanayaa anaa lifekayga kasoo geliya dib dambeeto aad baan u qusliy sida loo bahdilaya laysugu adeegsan la yaabanaa markaas hadda loo soo galay ukaad uka catoosh keli maaha idhegeysaa lagu yidhi kaasa lagu yidhi ma taqaanaa ninka dhaantaya cali dhaanta la yidhahda ma taqaanaa makaasu yidhi haa waay waa colyahan iska daa baa lagu yidhi colyahan maehe waa nin akishe oo dir baa lagu yidhi anigii dir baan noqday catoosh dir buu noqday muxuu ahaa ninkii cali dhaantaha dir baa laga dhigay kii yaraha ogaadeenka iyo ogaadeenka meesha ku jira idhe dadka dhan baa naga qaadatay dadka dhan baa naga qaadatay ee magaras ona anigu nin daaro ismaaciil baan ahay naga badana miihi soomaalinimada ku weyntaabahay inuu awowgii daarood yahay baana ciil weligay ilaahay ma tusin ciil ilaahay ima tusin weligay ilahay madax baan ahaa madax baana sii ahaan doonaa insha allah haduu ilaana nin daaro ismaaciil oo daarood ismaaciil eh oo laandheero ilaahay ka dhigay oo awowgii qabrigiisa la yaqaano oo wallaahi billah qabriga awowgii meesha uu ku yaallo ay soomaali iyo caalamkao dhan ay garanayaan weeyaan hala yaabanah waxaan maanta qabiilka uga sheekeynaya waxaa weeye ummaddu inay isfahanto is aragto waxa la isu qarqarnaya iyo beenta iyo waxaa waxba ka jirin dad baan suu booda xugleyn qabiiliistaad war qabiiliista miih qabiiliista haddaan ahay maanta ogaadeen kama sheekeyn waan kuu dhadhoobila waana kaaga sheekeyn laha waxaan ku dhihi laha ogaadeen baa saane ogaadeen baa noocan laakiin anigu waxaan ahay muwaadin soomaaliyeed jecel dalkiisa kana dhiidhinaya wiilkaa yarkee maanta ee madaxweyne ahaan jiray la xiran iska xiran maanta magaranaysaa aada iyo aada dirna waa dad lala dhasho walaalaha nagae maasha allah waa dad jecel yihiin aad iyo aad baa u dad jecel yihiin maasha allah yaahu qabiiliista ilaahay qabiiliista gabadha qabiiliista haddaan ahay ogaadeen baan aamini lahaa ma garatay intaan calamada ogaadeen wataan kuu soo qaato yaan ogaadeen aamini lahaa
ogaadeero guureyso ogaadeero ba ku dhila aadiyad waxa ka shakeeray waxa weeyaan baadilka oromo ee umada Soomaaliyeed ay ku haysta wayaadiyad een ilaahay Soomaali xamideeyo een rais aqna khalad ha fahmin ilma dir riyalo xukunki waa heesan adkaysta sometimes murku duqbulow idan galo ha u maleena wiilkiini baanay walaalkiin baanay ha u maleena magaraysa inaan een hiidkaydi wadgaan nagu dirna nagu dirna nagu dirna hasku dir walaalana hasku dir anna walaalkiin baanay aadiyad sometimes waxa loo baahan yahay in xaqiiqda la soo sheego ruuto la soo sheego wax la soo geysiyo wax la fahmaan loo baahan yahay marka rais aqna walaal dheeriyal retolkay een waanan xogo yar baan hiidkiidi gaarsiinaya marka idi gaarsiinaya hiid kala dulqaata laandheero ilaahay idin ka dhigay dad jiro ilaahay idin ka dhigay dad garaysaaya culimiye caamala ba tihiin dadka dhamo wad xumaan karaan laakiin madaxweynaha ayaa ka dhashay marmar waa loo baahan yahay in la soo qaado marmar wax loo baahan yahay inaad idinka atiisha keesaan marmar in magaraysaa in la tuujiyo inaad magaraysaa xanuunka isbal xanuunka siduu hiidka yaray ilaahay markii hoos loo galo la istuujiyo waa inaad dareentaa way aad yahay qabiiliste qabiilistay tiri run aad yaa walaashay qabiilistaa daaraha maanta maasha allah waxyaaba badan baan ka aamusila aad yaa laakiin ilaahay qabiilistayga ma dhigo adiyada waxaan ugu jeclaa soomaali oo midowdo adiyada waxaan ugu jeclaa soomaali oo baawar leh adiyada waxaan ugu jeclaa soomaali oo nabada inaan arko soomaali oo nabada soomaali oo magaraysa cagaheeda ku istaagto soomaali oo magaraysa maasha allah siday ahaan jirtay beri samaadka kusoo noqoto waxa kale localka ee garaysaa macallaanta ee wax badan keenin yaa rabay dad badan inaan dareensiiyo wax fahmaan sababtoo ah dacaayadda ee dhaliisha faraha badan ee dowladdan aan aadka u jeclahay waa laga diin waayo mogta wallaahi been ma adoo ogaadeena yaad kheyro u nacamlaysaa adoo ogaadeena yaad farmaajo u nacamlaysaa adoo kan baa dowladda u nacamlaysaa marka kuwii waxa dhahay baan awo show them what they talk waxa ay ka hadlayaan what is the meaning of what you talking about waxa aad ka hadlaysa macnihiisa ma taqaanaa maalin walba you say duqbilow you came from this tribe tribekaaga waa ogaadeen weeye ogaadeen baad magaraysaa saane then I teach you what the meaning of ogaadeen ogaadeen means you don't like each other come together be strong be love each other nara chachus nara snitch marna tigreha soo raacin marna waroomaha soo raacin marna magaraysaa soomaaliya ka hor imaanna soomaaliya burburinayna hadhihina no idinka yeeli maayo baa tawaka cabdi anaa u doodayo am goon mudaharaadka aad u shabeeqa sax weyaan lemi jeer ona klaga Soomaaliland maya Soomaaliland heshiis fiican baa ina dhaxmaray de intaan kusoo tufikiray Soomaaliland ama Muuse Biixi aan isku dhigi karno waa kusoo dhagay caruurteeda reabtigood adeer macaane waa no more dambe Soomaaliland Soomaaliland bay burteen moogta no more dambe Soomaaliland oo lagu tufadar macaan dublo ku tufa dhici mayso Soomaaliland waa dad Soomaaliyeed waa dad walaalaha nage waa dad magaraysaaye calan sameystay waa dad maamul sameystay waa dad magaraysaaye maasha allah nabad iyo kala dambeyn haysta weeyaan magaraysa waxaba naceebkooda iyo ku dhegdhegooda wax badan ma keenay midda kaleetana rais Soomaaliland ilmeyga abtu yihiin magaraysa caruurteeda abtu yihiin maasha allah aad baan uga xishoodaa aad baan u respect garaa inkastoo waagi saxmadii siyaasadii faraha badneed aan galay al waagaas iga nasan waayeen laakiin waagaas iga nasan waayeen hiidka wada gaaray sida baad raisa hiidka u gaaray moogta aad iyo aad warwaayadi salaam yaa meel walba tood caalamka joogtaan aya maya maanta cabdi iyo ogaadeen bay ka shidantaa dar macaan barriyi wixii ka dambeeyeen gelaya madoobayaasha iyo gaaslayaasha iyo shariiflayaasha iyo xaaflayaasha iyo waarayaasha waxaan gelayaa berri baan ka sheekeen doonaa insha allah hadduu ilaahay yiraahdo maanta waxay ka shidan tahay beesha aan ka dhashay ee la yiraahdo ogaadeen iyo cabdi maxamuud cumar oon maanta mudaharaad weyn oo weyn ilaahay baa weyn oo waaxida aan qabanqaabinayna oon dhigayna aad iyo aad raaligelinta rais aq raaligeliyey maaha inaan mustafa cagjarow adiga ku daayay berri waa soo laba kacleyn hadaran berri waa soo laba kacleyn aad iyo aad baan usoo laba kacleynayaa mana nasanaysid xukunka sii hayn maysid ilaa uu cabdi banaan ka yimaado ilaa cabdi maxamuud cumar la sii daayay oo xor baa taa lagu yiraahdo kaa dajin maayo hiidkan waa un ku saari maal dcna waan usocda waana deganaa virginia degana aniga dcna waan usocdaa magaraysaaye aqalkii taraan baan hor furiisan wasaaraha arrimaha dibadda waan warqado geysan meesha yumraadkaan geenaynaa in magaraysaa qof xanuunsan
oo madaxweyne ahaan jiray oo maamulsa in si macalaan uu ku xiran yahay. maanta minnesota ka bilaabanaysa maasha allah. marka rais aaq maasha allah dad ila dhashay weyaan ehelkayga rais aaq oo raali noqda haddaad khalad ii fahanteen erole iyo caama iyo oday iyo suldaan iyo garaad bicid walbo ay arkayso nin social media ka hadlaan ahay activistaan ahay maalinba hadalka si u dhigo maalinba si wax u fasiro kastoon gabay iyoaana garanayn oo dadku dhahaan afsoomaaliga duqblow xaggan baad ku baratay kule moogta xaggan baad ku baratay gabay waxaas iyo maclaanta iyo garaysa madax isxanuujinta faraha badan generationkan hadda jirma fahmi waa odayga hadda ugu dambeeya waaba konton jir oo gabay xasuusta konton jir waxaa weeyaan aadiyad odayga hadda ugu dambeeyo ee gabay iyo waxa akhriya waa konton jir uu sii dhimanaya aadiyad caruurta hadda jiro say wallaahi baa la yihahdaa magaraysa say wallaahi su-aaligan magaraysa uu duqbalow ku hadlo iyo si fiican u fahmayaan oo si fiican u dhuuxayaan oy dhegaysanayaan sidii wacdigiibay dhegaysanayaan magaraysa aadiyad oromadii khalkhal baa wadahayo intii kasoo wadabuxsumin oo ujeedaa oroma down oroma maanta duqbalow wuu mudaharaadayaa rakaan dhuftay xakaan dhuftay qaraan dhuftay aadii dhegeysta rakaan dhuftay xakaan dhuftay qaraan dhuftay duqbalow maanta wuu mudaharaadayaa waa mudaharaad weyn baa dhacayo free cabdi la yihahdo oo magaraysa laga soo qayb gelinay weliba dadka doorashada u taagan magaalada minnesota iyo gobolkan minnesotankooda magaalada minneapolis aadiyaad marka haddaa isdiyaarinayaa maasha allah haddaa sii baxaya anigu kadhow kasoo qayb gala sheer garey oo sii gudbiya maasha allah rais aaq oo raali noqday tolkiyotiin haddaana idinka idinku tufin dadkii fiiri haddaana idinka idinku marmar idinku dhegin oo aanan qabyaaladda la sheegay iskaga baabiinin eer macana cidna kuma aaminayso mogta dadba qaarba laakiin iska qabyiili ah hiidkii iyo dhiiggii gaarayo oo magaraysaa inayba ku cunaanba wax yar u dhimanta inay ku cunaan ma garatay aad iyo aad hama wallahi waan la hadlay maanta waa inay soo baxaan maanta hadday tol yihiin ha soo baxaan aad iyo aad walow nin kaftan badanna waan ahaa nimanka kale ogaadeenna raal noqday idinkana waan idinku yiri albitra tiino shahad cabtaan laakiin maskaxdiinni way yara taabatay fideoga inta hore ha ku ekaana intan dambena daawa duqbalo uu kaftamay ma garat inta hore garanaysaa yara saxmadeyshnaa aad ha u daawanin macnaha xanaaq baa yarahayo cabdiba maanta cabdigii madaxweynaha ahaaba maanta ma garanaysaa xabadkiisaan videoga inta hore ha ku ekaani dhammayso videoga dhammayso ilaa aan ka baxo waxaa weeyaan videoga si fiican u dhammayso oo dhegayso maasha allah aad iyo aad maxamed suweerna hal weeyaan ogaadeenna hal weeyaan absabana hal weeyaan daaroodna hal weeyaan soomaalina hal weeyaan maasha allah laakiin inta yar ay yara dhibto ka yara xanaaqayo ee wallaahi maanta ciilka aan yara dareemaya sida gudaha gudahan ciil ka dareemaya ayar gubta weligan maqasho ayar baan ololaya ayar gubta camal sababto maanta nin ogaadeene oo naadeerke oo hooyo anigoo kalate dhashay oo madax ahaa iyo oromadii xiratay soomaalidii kale aan u dhawaaqay war soomaaliya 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 waan ku yiri waxay ugu yidhaahdeen gaal gaalnano etoobiyaan buu ahaa waxba ma garanaysaa hanoo sheegin nagala tag bay dhaheen anigana soomaalinimadaas iskaga dhimanaya soomaalinimada iska siistaa waxaa iga sidar niman kaleeto ogaadeenka ahaa nimanka rais aaq ahaa naadeerkood ba iska agfariisteen waxay ku leeyihiin annagu rais aaq baa nahay madaxweynihii baan haysanaa meel kale uma soconno ree cabdillihiiba haddana lasii kala jabiyey qaar baa askar laga dhigtay oo onalifti laga dhigay askar laga dhigtay oo magaranaysaa meelaha iska wareegayo wixii baa isku dhex yaacsan aad iyo aad laakiin cabdi maxamed cumar tol buu leeyahay soomaali weyn dad badan buu waxbaray dad badan buu gacan qabtay oo soomaalida kale especially beesha majeerteen iyo daaro ismaaciil beesha dhulbaante ninka wax taray cali khaliif baawurta dhaafin jiray meel walbeeto maaguu jabhadka ahaa khaatumo ahaa ciidanka siin jiray meel walbeeto uu dhaafi jiray meel walbuu mari jiray waxaa weeyaan dhulbahante iyo majeerteen oo caruurtoodii uu jaamacadaha uga soo wada saaray dadkaasaa tolo eh dadkaasaa arxan eh ogaadeen doqon wakaa wiilkoodii xiray baaba nimadooda oromadii daba fadhiyo ciil baa iga haya aad iyo aad marmar uu ciilka markaas soo xasuusto wallah waa idinku tufiya beenna maa maasha allah ilaahay cadowga ha kasoo daayo muwaadin soomaaliyeed buu ahaa xaq uma leh inay cadow gacanta ku dhigaan xaq uma leh in magaranaysaa xabsi lagu dhaxayo xaq uma leh in maalulba wiil soomaaliyeed oromo ay qaadato ay magaranaysaa iska baadisho xaq uma laha annagu waan isdilna annagu waan isxiranno annagu waan xabsiyada isgeysanno insha allah laakiin oromo inay nooca noola dhaqato aad iyo aad baa naga xumo ma wallah waa ciilana firdoos calanka ogaadeena wataa iska ciilana adigu kolley haddaa maxamed suweer tahayna rais aaq baa tahay
هدا اوغادين كلا تاهيل دي محمد سوير كاسات كودا وفيشا دينا محمد سوير هين قولا محمد سوير هين الله هين ايسان وحباء هين انا كوشي هاد والله كوشري محمد سوير با كوشري هادي ليس اولا ما ديقا بحسن ايسان مالا اسكت جوغو اسكت داية بقرس هادي هاد محمد برا الحلو يساقه ما زعب سي الله ساقه بتباقه هادي سيلا سوق بتما قانو سوق والله وهذا الكود من قبله والله ما لك وين بحسن يساد ياد هي هي وا كدا فوا جبل كان توري وا جوجي يسافر جبل كاس واد ما مرك ما شاء الله ان انت سي كفتني قرحا نواتو ريتولكي وا دي جعل هي اني هدا سكي سارتان والله بلا سكي سارتان وحا ويا ويل ام با كادنت دقن كاغا وا لا وتا كاغا والنا وا لا وتا درعاغا يم غريساي كاغا والن وا لا وتا برتا اناد مغريساي wixiina dhan isku wada karta dadka waad ka reeyneysaa wallahi beenma waadana waad dhigis wixiina dhan jubul jaab qiina duqbuloogiina af su'aaliga gareeyna hata iska wata jeebka ku ruta kusaaray hadaad meel cidna iga tagtaan mid doqonkiisa wata idin dil hadhow idin bursan aan facebook idin ka reeyn warba beenta su'aal maxamedi su'aal karad ila hadda anigii way tuurayaan iburnayaan ila marka runta barbarba runta iska sheegay qalbiga ka hadla moqt een tuurayaan aniga hay tuurina abdi ilay ha tuurina hatuurina mid kasto hatuurina soo wada qaad abdiilayna xabsiga aan kala soo baxno aan wada qaadano oo anagoo wada waalan iyo kaanaga friidka aha iyo kaanaga doqonka aha iyo kaanaga dilaaga aha iyo kaanaga wax walba firdoos allo fi sister aad baa ku jacayl gabadha yar gabar soomaali ka qurux badan een masha Allah haaskaygu ma arkay aad iyo aad ma beautiful wife ma ka qurux badan firdoos aad baa ku salaama walaasha gabadha jiimka qaata weeyaan jaaba garaysaa birah ani aad reer jibana jiim laantii suuxa weeyaan aad iyo aad nolosha waa kharar weey garaysaa nolosha waa kharar weey aad iyo aad markuu gaadaro waxa sameysaan iswata ha isnicina oo ha iskala tuurina oo garaysaa ha isxasdina oo isoo galaada oo iswata walaalnoqdo oo aniga i wato oo ka kala wato oo abdilay wato oo xataa magaraysaa handicapkiina jiiskiina wato oo ta dhilada ay wato oo tan magaraysaa wax walba ay wato oo isku dul wato oo waxa sameysaan dad magaraysaa isnicibaha noqon mid waxa arkay islaan hadda soo qor calanka ugu wadina tuqbalo ma naga sheegay wa taqan ma gas kula tuqbalo ogaan ma wa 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 nuuwe wartura asagii markaa aniga ay tuurtid wad abdulla xabsi gelish oo adiga iskala gaabis soo bari qolooyin doqomadooda wato oo duqbalooyashoodii fara badan wato وعبد إلياشودي وفر بدن وتو سو بري كاهر مان ماي يا بري انتو كاهر ما هذا مد عبد إلي وكلتو وتو دقبلو وكلتو وتو مقرر ساي وحوض وضو وعلو وتو للاضو وضو وتو وحول بوت انتو كاهر يما هذا نودي سو كب بعسن ماي وكبر برسن ماي إلهي كبر يا سو كبر برسن ماي سو ميلاد أديت قرن ميشت ودي ميشت سو دي ميشت soo dhihi maysid shalay haddaan ka tagay shalay haddaan duqbalow soo kaxaysan lahaa shalay haddaan cabdi ilay soo kaxaysan lahaa soo maanta soo duqbalow xaggar iga muusan galeeno kana xaggar iga muusan galeen way qaabka soo noqon qad moqta way ka talo raynta suuyaan walaa been ma waxa arkaysaa qabiil kale oo Soomaaliyeed oo dhiladooda kooda waalan kooda sarxaanka kooda xashiishicabka kooda wada wax walba wada wato ku dhahay ka tagde waa magaraysaa dhiladiiba laga gadayaa tuug tuug la laga gaday lagu leeyahay wa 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 professore wa lagu leeyahay magaraysa balka ayaguna kooda aqliga leh kooda wax taro wallahi ma jecel kooda aqliga leh iyo kooda wax taro wallahi ma jecel wallahi iyo kooda magacays kasoo bilaaw sayid maxamed abdulla xasan kasoo bilaaw sayid maxamed abdulla xasan su'aali magac buu ku dhaxleeyaa halgamaa wuxuu aha la soo dagaalamay ingiriiska la soo dagaalamay beeshu ka dhashay maxay ku sameeyeen beesha uu ka dhashay ogaadeen maanta libintiisa cunayso ee maanta sayidka iga dhashay iyo taaladiisa kuwada ordayso ogaadeen maxaad ku sameysheen taad bursateen ood fiijiseen ayaa tiraaleen xataa ma ah reerka sida maanta jirto kale markaasuu carar abtiree abtigii iska tagay carare abtigii buu iska tagay magaraysaayeen daraawiish iyo dhulbahantu iska dhex galay xaggaasuu seeftiis iska watay wakaa maantana kreditkiisi wax oqonaysa عبد محمد عمر معناته ما حد كو سميسان ما انت ما دريميسان او ما انت واد حرتين وكا دقبلو او الى ايركي ما ودوده يو دقبلو او سومالي ودوده يو فري كو ايه او مظاهرات كا قيب غلي دونه ما حد كو سميسان عيل بو كو ديساي
بيو كوسو ساري عيدا بكوس مي أذو لغو قطو ولغو بهدلو وهرقيسا لغاسو قطو وقبلها قلو كفسدو انتو جيجيجا كوفريستي وعيدا كوريستي يو حجري أنا واحد على المعاني دوغن كيسي وحوال بنتو كحيصدي يدعايات سوق القرس وربا انتي تمد يحرت محال الله يحر عبد شدال كاقي نعسو والغو بسقوليييو والغو ورجيو واحا كلادة كلادة دقي واحا نسكده وقادروا شدال كي كوسو بحي عبد مالويت وداسده كوسو الشمري سو اللي قامو ورجين عرو كاسي مصطفى كال عر عر كنين كلاو كهالليا قاسي شدال كهالليا عرو كاسي عرك ما عركيش والله انا اركين سوبتو عبد الله الحري اني وكاس قاس كان لعبد وان كو مشغول سنه اي سي دي سي دي ان تي سي فري عبد وان كو مشغول سنه كو كلتو حلو مشغولين نيو بوليس بلاي اسب برشده قبلو كلتو حلو مشغولين وما لو ما دن اي ولو دنيا واخ ليرادو اي اسب برسريان يا مقريس لو مشغولين واخ قاس كهدليو يا واخ قاس شيغي يا واخ قاس سو هذا القاضي يا واخ دي مقريس هاي ساره او كور او فكره يا مره ور كور او فكره او وغيرو استعلو والله بين ما أنا جا إتور عبد الله يحر أحمد أبو الدل مصطفى بدار أنا جا كل ده كوا كره حكا كسب بحان هلا يسمو برصدو رن هالله ملايو رن هالله ملايو إنت أنا جو صرع رير صرع هاي بوم بوني الله مال أرد دبلو شدي مقرر ساي هنا أرشع هاي دهان دبلو أحمد أبو حيل كقط أما كتف له هلا ده وأنا جا دقنمد وقاعدين إنت أنس كتر صدو أنا شوق على فيسبوك ومقرر ساي مالها قاتو وأنا واقع وقابكو قاعدينكو أحمد أبو داون أحمد أبو داون أحمد أبو داون تذكر هوست نجس الريح يا مكت أحمد أبو داون أحمد أبو داون أحمد أبو حلك لاقة هذا أمرك مش سهل نعلى ذا كويا نغلط وقاعدين وقاعدين كل الله يضغك نغلط أف قرقر تف فرنسا الغور في تلقى غور فريه كان سامي قرر ساي لقبه دنيا ديت ورم بينتم شروط أو هذا أنا على شعاع أنا على شعاعي لوتي ee magarreys ay qabiilada kale tee Soomaaliya barta degan ay wateen ee magarreys ay boodboodiya asagii aabi dhawaaqay ah iska qayaaya marqaan maxaa lagu yiri wanaaga fariisaha lagu yiri doqoyo don kald xageed maareen iyo maamul ku baratay lagu yiri amad waliga meel ku sameysho naga fariiso naga la tagba lagu yiri nacalad yahay dhalad fariis marqaan bu ku jira war halka hay'ada shaqeysa gunya gunto dhash halka hay'ada shaqeyso isticmaalo aniga ay wataa tuurina aniga naftirkeeda tuurina oo solo ha tuurina oo mid walba ha tuurina oo nagu faana oo dhahaa wiilashana ha waashaan dhaah tama garatay raal noqon su'aalad kale in badan baan xaafadan yareen ka dhashay ka maqraa moogt kuwa hadda ina u dar kuwan buurnayo reerkiisa waxa rawaanay dhaan xanaaq magarays hadalada hadlaya dhibe moogt aadiyad ragaadiro isticmaalo wallahi billahi tallahi isduuliyo oo isticmaalada oo walaalka qof kale oo caayayo ama aflagaadeenaya ama bahdiriyo ha u dhageysanin diid sidaad kuwa kale u diidan carwakaasi qabeel Soomaaliyeed oo kale to gabadhoodii wiilkood isku dayna wax ka sheegtay ka yeeli maayaan garaysa qaab kasta oo lagaaga lixin kar wadada lagaaga lixinay laakiin adigu aga awuga lagu walaayo bilow runtii ma yiri ma duqbilow ha duqbilow ana ogna ala waa saas weeye waa nooca weeye bay kuleenu ayay baa u sii amreen war gunya guntu kala jirin waxaad noqotaan dad isku duuban noqdo anigu runtaydii sheegaya kulli hadaan noolahayna waa noolay hadaan dhintayna waa nintay cajaladan caruurtiina u seef gareeya haddaa wadaan ha dareemaan magaraysaay si dadka kale ahaan jireen si laysugu dhex yacsanaa si dadku isugu dhex qasnaayeen ha dareemaan oo hamidoobaan aadiyaad war xaafadaha kale raal noqdo aadiyaad xaafadaha kale raal noqdo xaafadan waa isku dhex yacdo maanta ninkii cabdi ahaa waa fanaadiis wataa free cabdi allah ahaa uu soo duudaya oo rabaa inaa hadda mudaharaad ka qayb galo إن شاء الله هدو إله إله إصدياري أو لايف من كسو نقوليا وحوقو كدب مدهاراتكا يشعبكا سيدان تسو دونا فراء بضن إن شو بحي هدان رقاقيا هدان بحيا إن آدياد بايدي سلاميا محان كتاكو كلتو ها ور عدو البو دول دول أفكيقا وقاري وريراها سوماليا دي يوليب رير كان كرد الشي إلما دي ريال ورال نقدر إلهينا إيقو عفيا وقادين هكو قوليشتو أنا Soomaaliyo guuleysato yareerkayga guuleysto labaduba waa maxay waa guul weeyaan guuliso hayatay laakiin waa calal xumiye ciil weey maalmo bay tii reerkayga la isku diro reerkayga ay bahdilaadaan reerkayga magrays ay igu saayaan isxiraan anigu maxaad u maleeyaa intee dareemay intee u maleeyaa ila Soomaalidu dhigoodu qabil ku jiraa nida roos macaan Soomaali ah oo gaadin barahay intee u maleeyaa adigu marka laga tago Soomaaliyo dhan waa qabil inaan qabil ahayn male nin aan qabiil ahayn male maxaad u maleeyaa inteen dareemiyaa baad u maleeyaa maalinta abdullahi
waxaan dareemayaa ciil iyo calool xumaan dareemayaa sida adiga u dareemay sidoo kaleto yaan anigana u dareemay oo ciilka ahayay wallaahi bilow tala beena ma adigana kaamid la mid ah ayaa ku dareemay mudaharaadka haddaan u socdaa insha allah waan isku soo noqon doonaa hadduu ilaah yiraahdo cabdi free cabdi free cabdi waa inuu xor noqdaa cabdi maxamuud cumar free adan macaana cabdi waa inuu xor noqdaa cabdi waa inuu free noqdaa ogaada inuu raal noqo raisaaqo raal noqda mustafa bidaar down adan macaana mudaharaadkii lagugu ridi lahaa dabaqaabadiisii oo shalay daraad bilahan dhan aan wadnay oon waday haddana aan u socdo yaan soo dayn doonaa bannaanku imaan doonaa okay intaana ka bixin axmed midooba maanta iga qosol sii moogta wuxuu ku leeyahay wasiirka maaliyadda aada maa wangeli doonaa siyaasadda insha allah hadduu ila yiraahdo aada iyo aada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baa idiin salaamaya.